هالكان ويدك مدة عيل برف قبل كشبة ولا تدحي، وحيك مدة مدن. degaanadii laga xureeyey khawaarijta al-shabaab waxaana dib ugu soo laabtay dhammaan bulshadii ka carara deegaanka inta ay ku sugnaayeen khawaarijta al-shabaab iyadoona degmada ay ku tillaabsatay tan iyo markii gacanta dowladda ay soo gashay horumaro kala duwan waxaana soo gaaray degmadan maanta saraakiisha waacyigelinta oo safaro ku marayay guud ahaan deegaanadii laga saaray khawaariijta al-shabaab si ay bulshadu wacyigeliyaan waxaana magaalada ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo nabadoonada waxayna si wada jir ah goob fagaaraha kula hadleen bulshada degmada iyagoona ugu baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni karaa isku dhac qabiil amnigana si wada jir a uga ilaashadaan hawaarita al-shabaab haddii shabaab laga adkaaday oo shabaab aan iska cayrinay dadku waxay u baahan yaen inay nabad ku noolaadaan sababta aan shabaab ula dirirayna waxay aheeday dhibaato ay ummadda ku ahayeen darteed oo xoolahooda ay qaadanayeen dadka ay gumaadayeen oo ay dhibaataynayeen qofkay rabaan ay dilaayeen wax kastoo aan bannaanayn ay ummadda ku samaynayeen intaadibmaraara waa iska raacdaynaye annago inaan nabad ku noolaanno oo diriska ee ha noqdaano laba qabiiloo dirisa ama laba goboloo dirisa ama lama degmoo dirisa ha noqdaane in nabad lagu wada noolaado oo wax allaale wixii eediris ka dhexay jiray ay dadka ka wada dhexeeyaan fidnada sida uu nabiga noo sheegay calayihi isalaatu wasalaam way huruddaa allaha lacanada qofka kiciya ayuu irhi fidnada ilaahy subxaana wa tacaalan wuxuu leyy wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid ciqaab waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiibin dadka dulmiga sameysay gaaraan u asiiben waxaad ogaataan ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay cabdulaahi bn cumar xadiis laga wariya nabiga alesalaatu asalamwxuu ku leeyy daa anzl allahu bqowmin cadaaban asaabacadaaba man kaana fiihim uma bucuuu alaa xasab acmaalihim ilaahay hadduu qoomkusoo dejiya cadaab cadaabkaas wuu wada asiibayaa qof walbana camalkiisa ayaa lala soo saaraya maalinta qiyaamaha markii la tago midkan waa saalix ayaa laga reebo kana waa mufsida halla waxay lama dhahay lama kale soo caaya reer ceel baraf marka nabaddaay ka shaqaynayaan waa uga mahad celinaynaa sida dowladda soomaaliya iyo maamulka hirshabaalle u garab istaageen dowladnimada iyo wanaag uga shaqaynayan waa uga mahad celinaynaa meeshaan dadaa joogi jiray ummadda gumaysta oo dhibaato badan ku haayay ilaahay waa naga dulqaaday waagana way taagan yihiin oo meelma jiraan oo waa isu muuqannaa oo webigu labaatan iyo afar kilomiterow noo jiraa xaggay ka joogaan ciidamanka macaawislayduna dhinacaan sokay ka joogaan waxaan lee ahay horta dowladdu wax badanna antaliyaa xooga gaarsiiyey in amniga halkaan ragga macaawislayda aan loogu sinin oo la farxo oo rag lagu daro oo rag loo yeelo wax badan aan taliyaha ka codsadhay baahi jirta awgeerw ii sheegay iyo ciidan yaro in aan la heli karin laakiin uun marka dambe la heli doono haddana waan ka sugaynaa saadaam cabdulla siyaad telefishin qaranka soomaaliyeed degmada ceelbaraf gobolka shabeelada dhexe